maanta waxaan rabnaa inaan halkan uga hadalno barnaamij ku saabsan xoolaha ku dhex nool magaalooyinka. Ugu horeyn, horta Radio Garowe iyo maamulkiisa iyo wariyaashiisa iyo tafatiriyaashiisa dhammaan waa salaamayaa. Waa idaacad wanaagsan oo bulshada adeeg badan u qabata. Si aad la socotaan waxaad deegaanada magaalooyinka ku dhex dayacan xoolaha nool ee bini-aadamku manafacaadsado. Xoolahaasi magaalada dhexdooda iska joogaan, magaalada markay joogaanna waxay ku nool yihiin noolal aad iyo aada u hooseysa oo waxay ku dhex nool yihiin qashinka iyo xaafadaha laga soo tuuro. Waxaa marka xoolahaas ku dhacay in magaalada dhexdeeda ay ku tarmaan, ku dhex dhalaan, cunto ka dhex raadsadaan, ku harraadaan, ku gaajoodaan, ku qorxoobaan. Dhibaatadaasoo dhan baa ku dhacday. Waxaa ku dhacday in neefku magaalada dhexdeeda ku dhalo, ilmaha aysan cidi kasoo qabanayn, uu hadduu rabo isku dhinto ama si rafaadaba uu ku dhalo. Waxaa laga yaabaa ilmuhu inay ka dhintaan, nuugayay ama ciyaalo ka qaataan, isla markaas neefkii naasihii ay go-aan. Oo waxaad arkaysaa riyo badan oo magaalada dhexdeeda caanihii ay ka buuxaaneen oo malax ka da-ayso. Waxaad arkaysaa kuwa cidiyihii iskaga dheeraadeen oo maaragtay guurguuranaya oo halis ku sugan. Waxaad arkaysaa iyagoo isugu yimid meelaha qashinka lagu soo daadiyo oo saa ugu xoonsan. Dhibaatada intaa la-eg ayaa waxay ku dhacday xoolihii aanu dhaqanaynay oo Ilaahay bini-aadamka ku sharfay, oo in badan qur-aanku kaga hadlay oo Ilaahay ku sharfay. Waxaa dhacday marka bini-aadamka laftigiisii xoolihii meeshaas ku dayacnaa ee qashinka cunayay jiranaa ee dhibaataysnaa, baa waxaa dhacday inay misana dad wax magarata intay xadaan markaas ay dib u iibiyaan xoolo jiran ama neef tabcaan oo meel yaalla ay intay qabsadaanin oo qaataanin oo gowracaan ay markaas suuqa geeyaan. Marka neefka waxaa la arkayaa baruurtiisii, dadkoo dhan way gadanayaan wayna gadayaan. Marka halkaasna waxaa ka dhalatay in bini-aadamku ay saameyn xoog leh ay ku yeeshaan xoolahaasu. Marka waxaa ka dhalatay jirooyin cunxun baa bini-aadamka markaas soo weeraray oo galay oo dhibaato badan geystay. Waxaa ka dhalatay marka meeshaas cuquubaad aad iyo aada u fara badan. Shareecada Islaamka ee Ilaahay bini-aadamka sharaftooda ku dhisayna waxay xarimtay neefka xoolaha ah ee magaalada ku dhex nool, oo waxaa la yiraahdaa jalaalo fiqiga Islaamiga ah. Culimmadu laba iskugu hayaan waxay ku leeyihiin kuwa batatanba hilibkiisa iyo caanihiisa waa xaaraan, lama manaafacaasan karo, bannaankana loo xoorayaa intii la gowraco ba qashinka lagu darayaa. Kuwana waxay leeyihiin maya, haddii la qabto oo cunto wanaagsan la siiyo oo qashinkii ka baxo oo caafimaadkoodii markaas la hubiyo, waxa weeyaan waa la qalan karaa, waa la cabbi karaa bay leeyihiin. Si kastaba ha ahaatee, layskuma diidana culimmadu neefka haddii uu sidaas isagoo ku sagan la qasho inuu hilibkiisa iyo caanihiisuba xaaraan yihiin, culimmadu iskuma aysan diidana. Marka annagoo dad islaama ah, annagoo marka dad wax garanaya ah, annagoo dad maaragtay Ilaahay sharfay oo Islaam ka dhigay ah, caqli alle ina siiyey inay xooluhu saa dhexdan ugu dayacmaaneen oo ugu baaba-aaneen oo isla markaasna aanamsana dib u isticmaalayno, waxaas waxay noqonaysaa wax magaradna wax inaan wax dad aan waxba garanayn. Waxaan runaa marka shacab iyo dowladba in la iska kaashado xoolahaas sidii magaalada looga dhex qaban lahaa, loo meel marin lahaa. Dowladda waxaa laga rabaa intay ogeysiis bixiso reer kasta xoolahoodii inay yidhaahdaan xareysta oo qabsada. Wixii ku soo hara marka intay muddo mucayanba loo qabto, laga aruuriyo magaalada, isla markaasna loo geeyo xeryaha magaalada deerarka bannaanka, caws iyo biyana loo sameeyo oo balqaabka lagu dayo. Haddii markaas marka xanaanada wasaaradda xanaanada xooluhu hubiso ka bacdi inay xoolahaas macquul yihiin in la isticmaalo, waxa weeyaan waa markaas waa arki karaa. Haddii kale intii la gowraco marka qashinka in lagu daro. Waxa yaab leh, magaalada waxaa ka buuxa isbitaallo fara badan iyo xarumo caafimaad oo badan oo u adeega bulshada. Dalkeenna intaa tirsan la-eg,
hal isbitaal, hal goob caafimaad oo xoolo malihin. Waxyaabaha iska koobana haddeed dawladdu mararka qaarkood ay xilooyin ugu baxdo baadiyaha, markaasna ay xoolaha kusoo tallaasho, waa iska jiraaneen. Dad iska ganacsataa iyaguna daawooyin gadgada waa jirtan, laakiin ma jiro ilaa iyo hadda isbitaal xoolaha u khaasa oo magaalada ka dhex furan, oo magaalooyinka ka dhex furan, oo tuulooyinka ka dhex furan, oo ay xoolaha neefka ah lagu daaweeyo. Waxaa jiri jiray magaalada aan garowo hal nin ah, khayr Allah siiyo, oo xoolaha dhex mari jiray, oo xaafad kasta tegi jiray, oo dadka xoolaha u daaweyn jiray. Ninkaasuna haddeer xoogaa yara waxaa is leeyahay, waa xanuunsaday, nin khayr qaba buu ahaay, wax badan buu qaban jiray ninkaasu, hadda maba jirtaba. Waxaa yaab la markaa misana inay dad fara badan oo xanaanada xoolaha ah soo bartay, dhakhaatiir xoolaha soo bartay oo badan ay joogaaneen. Dhakhaatiirtaas waxaa la rabaa inay furtaan isbitaallo xoolaha ay ku umuliyaan, xoolaha neefka jiran ay ku daaweeyaan, kii qalin u baahna ay ku qalaaniin oo markaas lagu daaweeyo baa loo baahan yahay. Inay sugaaneen waxyaaba aan macno lahayn ma aha, in isbitaallo furtaan baa loo baahan yahay. Marka waxaan kusoo hadalka kusoo gabagabeynayaa, xoolahaas hilibkooda iyo caanahooda iyo haragooda inta waa mamnuuc, waxa weyn lama cuni karo, dhexdeenana ku dayacan yihiin. Haddaan saa kusii eeganana adduun iyo aakhiraba halaag iyo dhibaataa ka dhalanaysa. Waa la socotaaniino hal islaana oo mukulaal dhibaato u geysatay baa Ilaahay ku cadaaba. Hadda waa mukulaal, annaga iska dhaaf mukulaalaha iyo eeyada iyo xayawaan badan oo Ilaahay ugu talagalay noolo dhamma bini-aadamka mas-uul ka ahe, kuwii annagu aan cunaynay cadkooda iyo caanahooda iyo haragoodaba isticmaalaynay, xataa digadooda la isticmaalayay, xataa geel oo kale la isku daaweynayay, kaadis la isku daaweynayay, ayaa dhexdeena ku baabaayo kulumay. Intaas hadalkii kusoo gabagabeynaya, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.